بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدومي أقول شعبكم مدنة شيخ هذا محمد نور آدي آدي أيوم حسين سلام كقذال يما تعلن ولا ريال عو وعوكر وشرف وينها كما هتعلن يا حلبان هذا شرفت له كسو قيب قلع عشدان عشدو عشر رين رين يا فرحة يا دبال دق ماهن واسيدا وشي قدوميها حالة عد أدك أو كلول أيان دل كين إيدد كين ما تسوي وجهي سومالي أنا هي سومالي دون إن بدن حالة عد أدك وي سومارين كوا كلو كسي عد أدكنا إلها أوغا توري أو آنان سو قابل سينين لكن كوا آن أنو أما قعماين سوقي سن أما آن سبب وهين أيان سومارنين الحمد لله إن بدن أو دباتوين كاس كمدا وكسو سمت بحني وكنا بدن بذي حالة جودان دلكا مانتا ماشي مري سؤادي أد أي أون أكسنتاي ورمركا ومد صوماليات أي كويك سنيسو وحبضن وكمدا تلابوين كلوقا هذا دنعاس أدي أد أي وداريان ورغرح بذين هسا يا شيخ سيدي قدومي وشاغي habeenku wuxuu ugu mugdi badan yahay la yiraa markaa waagu soo dhawaado waxyaabahan arkayna maanta waxa ay ku saabsan yihiin markaa uu inaas xigmadahaas ayay dugsan yihiin dalka muddo laba sano ku dhawaad ah dagaal ayuu ku jiraa cadaw ummada Soomaaliyeed oo nimanka khawaarijta ah ayuu dagaal ku jiraa dalkeen Soomaaliya iyo dadkiisa guula la taaban karo ayaan xoo ah ayaa laga soo hooyay maanta dhul dhan oo shalay aan xor ahayn ayaa xor ah nabad lagu maraa dhulkaas wuxuu ku xoroobay oo dadka Soomaalida ku nool dhulkaas maanta ay xor ku yihiin kuwa kalena ay ku shilsanayaan waa dhiiga geesiyaasha wiilasha geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed oo ay ugu dambeeyeen kuwii uu ka mid ahaa sarkaalkeennii suulnuuge oo ahaa geesi Soomaaliyeed oo la wada ciidankana laga dhex yaqaana dadka Soomaaliyeedna ay yaqaanaan allah u naxariisto jannadii firdowsan allah geeyaan leenaha intaa kadib walaalayaal duruufaha aan soo marnay inta badan waxyaaba aan ka soo kabanayna ayay ahaayeen waa aan soo marnay cudurro iyo shuban biyood iyo daacuunno iyo dhibaato ay jirto waa aan soo marnay macluul iyo baahi iyo abaaro ay jiraan waa aan soo marnay colaado ay jireen oo qof walba habeenka caawa nabad waagam kugu beri karaa oo islahaa waa aan soo marnay hadda u dambeeyey fatahaado iyo biyo iyo daadad aan kasoo gudub aan soo marnay maalin walba meer aan soo marinay waa aan soo marnay magaalada Muqdisho laamiyadeeda dhufaysa ka dhex qodan yihiin oo cadowga aan magaalada Muqdisho iyo xaafadaha iyo madaxtooyada agaarkeeda aan kula dirirayno dhammaan caawana Muqdisho waxaan kula dirirayna meel boqolaal kilomitir u jirto ayaan shabaabki aan kula dirirayna intaana wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed unbaa geeyey oo intaa riixayay dhulka marka qiimahaas leh dalka iyo dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadeed ee wiilashaas geesiyaasha ay naftooda u hureen si ay sharafta iyo ciziga ummadda ay leedahay ay kor u ahaato oo dadka Soomaaliyeed ayaga oo madaxooda u kor yahay ay ummadaha caalamka wax ula wadaagaan dadkaas qiimaha badan leh oo sarkaalka hadda aan magac dhabaynay uu ka mid yahay ayaa ka soo baxay iyo kuwii weligood kasii horreeyey ee dhiiggooda ku bixiyey caawa maanta waxay taagan tahay dhulkii noocaas ahay in cadow uu yiraahdo intaanan qaadanaya mid Soomaali ah oo ama uun damac adduunyaha u geeyo ama garaad yareha u geysayn uu yiraahdo intaanan bixinayna dhaqan caalamku yaqaana maaha dhaqan ummadda Soomaaliyeed ay ayadoo intaan ka liidata ama ka qadiimsan ama ka horumar yar ama ka fahm yar ay soo ogolaateen maana way soo diiday tallaabada iyo hadalka ka soo yeeray
وحلوه اسفهم كي كود جنوري مقالة عدي سببها لغو صحيح اللي يري دولة الصوماليات يددك الصوماليات وحيو أركان دولة ماد لغو سو دولة دلك الصوماليا اللي يراد كما يرى يان مقعي اللو يل يلي يان معنى اللو يل يلي دلك جمهورية فدرالك الصوماليا لغو سو دولة جريتانك يا قبك قفك الصومالي آه مالك استو عالمك كجنول ياي أي لغسو دوري معها دتك الصومالية الدجان كلا تلمامي كنول أما وقوي الصومالية كنول أما كافرت الصومالية كنول معها قفك الصومالي آه يوروبيا أمريكا من صوت كنول ستوكهولم كنول محان كورا ذا باريس كنول إمارة دبي كنول إسطنبول كنول نيروبي كنول جيجيجا كنول محان كورا ذا ميل والبقوس شخص صوبالي كنول جوغا أيا لكسو دولي وانا كجوابين مانتا ماشي جوغ تددك صوماري ذا ميل كسو جوغا وكجوابين هديو آذن يبال جوغي يادي او برع جوغي يادي او بور ما جوغي يادي ملك رولك سوماليا كميدا اما دادك سوماليا ما راح يكونوا لي كميدا او جوغي او كجوابي عد كودا يا موقال كودا ايقون قرصونين اي بنانك اللي يمادين سوحنك يا قيلدا بور ما كبحيس اي هرقيسة كبحيس اي لوك هيا كبحيس اي waxay ka turjumaysaa unsurka Soomaaliga shakhsiga Soomaaliga meel kasto ku nool yahay caawa dareenkiisa iyo meesha uu joogay ka turjumaysaa waxaan amaanayaa in bogaadinaya wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarada ee qaarkood xabadaha lagu ridayo ee qaarkood la kala eryayo ee qaarkood xirxiran caawa halka aan taaganahay ee fadhina aan ka hadlayna qaarkood ay xiran yihiin xurriyadda laga qaaday waxa ay u taagnaayeen oo intaas ay u muteesteen waa dhulka Soomaaliya mitir kamida in aanan muxuu ahay aanu bixin waa amaanayeen waa ku amaanayna sharaf iyo karaamo iyo cizzi ayaynu ku noolaanayaan biri siyaasad ma aha maamul ma aha qabiilays iyo reer hebel ma aha gabdhaha wuqooyiga Soomaaliya jooga khaasatan magaalada Hargeysa ka hadlaya eelaha Xasan Sheekh bixima karo dhulka Muusana bixima karo mid kale oo biri maadana bixima karo waa runtood boqolkiiba boqol gabadhaasi waa runteed bixima karo anigu Muuse bixina bixima karo mid kale oo biri iman doonana bixima karo لأن شرع النجوى أن جوجن أيار نقول كان الله صار دنتور لصد دافع أو الجديد إن لبحيه قرني كويل عتر نجم سرود دولة إثيوبيا يدت كرير إثيوبيا دمان وحلاه هكوكت سومينا هكوكت سومينا مدعى إيسو ما دعيسو دول صوماليات او حر امانت انو حر نمدي سوايو ما دعيسو عيدان لان نهي بيهان لان نهي دول لماتكو ما اين دل كلا ايادات كلا عيدو ذي دول كودا كما غرغر تمينو كما معاملينو كما نهشين كرنو تاكا دول كصومالي كمدا waxaan leeyahay marka ha ku kadsoomina reer Ethiopia madax iyo shacab iyo cid walba hadaa tihiin ha ku kadsoomina kuwa oo Ethiopia inay ku kaalmeynayaan u qabo oo maxaan ku raadahay ama gaganayo le Soomaaliya laba biri waayo waa iska aamusi doonta dadka Soomaalidu waa iska ilowshiye dhaw yihiin way iska war waxaan ilowna dhulka mid maaha dulka kamid maaha waxaan ilowno wax badan aan ilowna dulqaadaan leenahay samiraan qabna
محبده اي جعيلك امده ادونك دما جعلنا هي لكن وحين لا ييلو وا الونا وح بدنا نلا ييلي ددك الصوماليين دولقات ايليهن دولقات كسديوس نما ما dulka qaaran qaadanaya ee adiguna raali ka noqo waa dayusnimo taariikhna umalihin dayusnimo iyo dulinimo iyo doqonimo taariikh umalihin Soomaali hadaan nahay meel kasto aan joogno dalka Itoobiya darisaan nahay ismaanan dooran waa laga yaabaa hadii la weydiinayo Soomaalidu diris midna noqonaysa hadii la dheelay maya inay dheelaayeen anaga waa laga yaabaa Itoobiya diris midna noqonaysa hadii na maya inaan dheelay laakiin maanta ma joog dirisanna diriskan wax badan ka dhaxay dadka reer xamarka maxay kuma maahi jireen balaayadaada qofkii rabo yaa boodkaaga qoriyeysta kuwalan maxay dhigeen balaayadaada qofkii rabo digaagaaga iga cisho ku dhaaha qof digaag inta mooreeyo meel ku hayn karo ku cisho karo biya jira balaayadeen qofkii rabo dhulkiina rabnaa soo dhaaha balaayadeen qofkii rabo dhulkiina rabnaa soo dhaaha dhulka naga laga leexdo war caalamko ma sii kartiin ma waxay kartiin kuwa laga sheegayay ciidan badan Itoobiya u dhiseyna kuwa laga sheegayay waa maal gelinayna anaga dhiseyna magaciisi kuwa aamusan oo isla Soomaalidu British intaba waxaan leenahay ku kadsoomina Itoobiya waxaan leenahay shacab iyo dawladba darisaanahay daris wanaagaan diyaar lanahay waa diidnay dalkanaga inkii duusiyo rabo waa diidnay taas waa xikmad weyn aad iyo aad weyn waxaan rabaa markaa inaan bogaadiyo hambalyeeyo dadka Soomaaliyeed sida aan sheegay meel kasta jooga Soomaaliya gudaheeda waqooyi iyo koonfur iyo bartamo iyo bari meel walba jooga iyo kuwa dalka dibadiisa jira intaba ee Soomaalida ah ee Soomaalinimada u dhashay waxaan leeyahay dhammaantiin waa idin bogaadinayaa dadaalka aad samayseen iyo shucuurtiina sidaad u muujiseen waa ku mahadsan tihiin wax weyn aadna qabateen difaac weyn oo dalka ayaad gasheen kuwa shaqadii waa la idin hayaa isleh ee aamusan ama la idinma soo gaaray islahow waa la idin soo gaaray shaqadana la idinma hayee fadhiga ka kaca dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waa ugu baaqaya inay u diyaar garoobaan difaaca dalka waa difaaceena dalkeenna waa miinis kasta oo aan ku difaaci karnaan ku difaaceynaa cid kasta oo aan la kaasho karnaan la kaashanaynaa inaan difaacno dalkeenna yaana nalagu qasbin albaaba aanan hore u garaaci jirin inaan garaacno yaa nalagu qasbin nabadda iyo wanaagga iyo wadajirka iyo diris wanaagga iyo wada noolaanshaha iyo wada horumarka inaan wada horumarno annaga iyo dowladaha dariska nala ahba dhammaan yaan rabnaa wax kasta oo dana ah isku xiran oo ku wada horumari karno ayaan diyaar u nahay inaan qaybteena ka qaadano laakiin yaana lagu riixin meel aanan rabin inaan aadno yaana lagu riixin albaabo inaan garaacno aanan rabin yaana nagu riixin inaan garaacno qiimi kasta iyo qadarin kasta iyo raadin kasta ayaan ku bixinaynaa dalkeenna si aan u difaacno una ilaalino waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo aan sheegay waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa walaalaha xildhibaanada ah dalka baarlamaanka dalka Kenya ka tirsan
الصومالي ده أيقظ حدود بنان كذا جرموجيي ثلاثة في عن يعقل علنت في عن بحيي يتصالين تعقل قلك أعدود عصرك أقرق كوي لباتنا سيد الله دق ما أيتاي موجيي أطي المامي ولا ليه نكله أيقظ وأمهد علينا سجارة وأمهد علينا وحان سيدو كلا بقادين تهيتو قوات كينا يا دادك والالا سيدو كلا مسؤوليين تا أيوغو مسؤوليات هيا او هي بدله او مقوع له مسؤوليات دي حق اسكتل اي رأنوغو تانو تان تانو هيا امد اما او دارتي ماها اما ميل دالكي سيدو لغو يلي مسؤول كسي نقون مايو كو ييرينين وا بقادينين اوانو هم باليينين inta kala ee meel kasoo ay joogaan waxaan warmeeshi Soomaaliya iyo Soomaali magaceeda iyo jiritaankeed iyo karaamadeeda lagu waxyeelaynayo xeradaas ka dhaxmuuqanin sharaf iyo karaamo iyo mas'uuliyad kuma aha inaad xeradaas ka baxdo oo meel nadiif ah ka istaagto ayaa karaamadaada iyo sharaftaadu ku jirtaa waxaan rabaa inaan ugu baaqo maamulka Soomaaliland waxaan rabaa inaan iraado dadka ka Soomaaliyeed waxa ay diidan yihiin idin kama qarsoono waad garanaysaan ka daaya dadka inaad ku qasabtaan inay ka tanazulaan ciziga iyo karaamada ay leeyihiin inay ka tanazulaan ha ku qasbina dadka caro caro iyo caloolyo unbaa ka sii dhalanaya dadku cabsan maayaan guryahana ku noqon maayaan لأن guriga يقول لي أكو جي في أو هي بدي إشرفتي أيدات كتابتي هكتابني وحكسو هارونا وحي لي ينسل لغا مارم دات كرامدو دي لا تابتي يعني لغسي فوغانين كالاغو وان توبو هالاغا نقضو صومالي وا ولالو أما اسكو مامول يا أستان يا هل عالم هاوز جوكتو أما دور عالم هكالا جوكتي إيه صومالي وا صومالي Somali dan ukum itu sendiri. Lul ke Somali yang Iran, Somali dah sekarang si dia. Somali yang yale? Somali yale. Somali yang Somali yale. Somali dalam middle dalga figure seven kan, dah ni semiddle kuno lebih semua. Wah middle saya cegi. Oh North Eastern kuno, oh Kenya kesanat kuno, oh Djibouti kuno, oh Mahan kira dalam Minnesota kuno, oh London kuno. oo meel kasta waxaan ku jiraa caalam kamida ku nool waaye Soomaalida iska leh Soomaali marka sidaas inaan u wada ognahay waaye waxa muhiimka inta kadib maalin dhawaan waxa sheegay haddana waxaan rabaa inaan ku celiyo ninki cila dhaamiyay ee la isku soo baxay loo yimid war maxaa dhacay Mas'uul Geeli waa la dhacay Geeli waa la qaaday ninka ugu soo horeeyay raayay oo geel la qaadayaalahay markaas uu yiraahdo anaalahay waa fiiri markaas uu yiraahdo geelaaga waxa qaadanin guntigaaga arkay marada saad u guntan tahay maradii oo kala raaracdo oo si uu guntay oo dhinac uga dhageeyo gacanta ku hayo arkay markaas uu yiraahdo sidaad u guntan tahay nug arkay ayaa geelaadi qaaday dhulka Soomaali lama sheegay jirin Soomaali sidaan u naalanin arkay ayaa dhulka naga haweysta oo raba inuu qaato duubka aan xajisan aan duubanno si fiican aan u duubanno si fiican haddaan u duubanno lama soo qaadashay iska daaya lama soo haweysanaya xataa dhulka naga odayaasheenni hore maxay yiraahdeen aswa eshi bergii xurriyadda iyo xamaasada dhulka looga ma dhulka oo dhamo tagay ba ninna dagax u tuuray caawa meeshii taagay taa dhulku waa tagaya hadana dagax loo tuurin dagax aad u tuuraysid facebook iyo twitterka iyo maxaan ku jiraa tiktok waaye dagaxaaga la maqdaan dhalinyarada soomaaliyeed oo kale waxaan leeyahay kuwana waa u diyaarsan yihiin waa ciidamada qarabka sida oo lagu daray ciidamada difaaca bulshada macuusleyda loo yaqaano meel kasta oo ay joogaan
وكو ديارسن او عاوه لغا يابا ايدو روب دايو ان اي جيت هوسي كو جيران عدو غاديان ايرالينيان انتن كو وا كو بنانك تاغن او بوركا حبين والبشيد ايو بنانك لا تاغن او لا غرا ايو لا اري ايو قاركود لا خيرخيراي كو وا كو ديرده ايدعدا انت سو استاغي واخ دبتا ميشي جير انت شيغا ايغانا لا خيرخيراي waxaa soo dhan markaa isku soo doro dadkeena iyo dhalinyaradeena nisba yar igiin dhalinyarada inta soo hartay maga galaho faraha badano waxaan idin leeyahay maanti la kalaariyo guriga la joogey ma aha loo diyaar garoobo difaaca dalka usoo istaaga ka soo baxa guriyaha haddaysta mowqifkiina waxa aad qalbiga ka wada jeceshid qalbiga ka rabtaan oo ogahay ku qowla banaanka la imaada meel kasto aad joogtaan haddii loo baahdana inaad naftiina u hurtaan u diyaar garooba Soomaaliya maalintay dadka dhalinyaradeedu u baahneed oo loo heeli lahay Soomaaliya ayay joogtaa maanta ilaa idinkiis waxaan leenahay waa intaas shar wadayaal maahin dagaal oogayaal maahin حما كشقيس ماهن لكن ديوسين ماهن وما تجرتو تاريخ لهنا وما تجرتو او تاريخ لهنا حارب هذا الكاس دولد يتوبي شعب يتوبي شعب في عنوى دولد يدعون وما قبل دولد دولد يتوبي وحن لنا دولد كاسو ماريات دقالك حقيسة الريحنا looga malib keeno waligeedna looga malib keeni dagaal iyo xoraad xageediyan loo riixin dadka Soomaaliyeed ee nabada iyo wanaaga iyo diiris wanaaga ay rabaan ay diyaar ku yihiin ha lagu la macaamilo saasan leena markala iyo markale umada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto waa bogaadinaya waana dhiirigelinayaa waana maxaa u hanbaliyeynayaa kuwoodii soo baxay inta dhimana ha soo baxdaan leenahay dalka annaga iska leh dadkiisi maanta jooga waa annaga waana loo soo ilaaliyey shalay annagoon joogine annagana waxaan u ilaalinaynaa kuwa iman doona berri waa u ilaalinaynaa maantaan u dhimanaynaa siday ugu intifaacaan berri haddii alla yiraah xildhibaanada sharafta lena waxaan leeyahay maanta waxaan u baahanahay ujeeddo midaysan inaan leenahay ujeeddo midaysan inaan leenahay u baahanahay hay'adaha dawladda dhexdooda inaan ujeeddo midaysan ku leenahay shacabka iyo dariiqada inaan ujeeddo midaysan ku leenahay wax kasto aan suqabno dib aan u dhiganno unity of purpose ujeeddo midaysana maanta aan leenahay ujeeddo midaysan aan leenahay waana midaas midda maantana tamta bixinaysa midda maanta karaamada ayna ilaalinayso inaan kala karaab qaar dadka qaarkiisna waa dadkii sharafta lahayna liira kuwa qaarkood waa ku dulugana liira soo suurtagal maaha Soomaali ummad qowmiyad sharaf leh oo mudan ay wada naqanay ama qowmiyad dulaysan ay naqanay laakiin bara sharaf leh barna sharaf ma laha ma dhacayso horan uma soo dhicin waxaan anfacay inaan sharaf wada leenahay waaye waana wada lahaan jirnay waana wada leenahay caawa aan joognahay sharafta nagama dhicin waa wada leenahay aan ilaashanno aad iyo aad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh